Kusoo dhawaaw janaalkayga Yasmiin waxyaabaha ay gacmaheeda ku sameyso maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago saabuun aan sameysanayo waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago saabuunka moolkaanayti aan u isticmaalayaa markaan sameeyo ku shubaa qaandadaanayti iyo huruudkaan aan u isticmaalayaa ku shubanaa marka huruud saabuun laga dhigayo waaye dad badan way yaqaanaan ololiiba oil aan ku darsanaa waxaa jirta saliida badan essential oil la dhaho carafayso oo kaala arag laakiin ani saliidaha zeytitan aan aqaano ololiibada ku darsaa kanna waxaan ku dhalaalinayaa saabuunka waanan ku qasaa mindidana waxaa waaye waxaan ku jarjaraha saabuunkan waxaa la dhahaa Milton waxaa waaye saabuun oo loogu talagalay mataqaanaa waxaa waaye clear soap waaye base saabuun nadiif waaye oo adiga aad ku darsanaysid wixii aad rabtid saabuunkan waxyaabo waqti badan ay ku qaadatay intaan isticmaalin ka hor inaan raadiyo oo ogaado inuu fiican yahay inuu chemical lahayn inuu markaa qaar dhib ii keenaynin so way fiican tahay waxa intaadan isticmaalin oo ma fiicna soo gad wixii iska isticmaal soo bini'aadamka jirkiisa waa soo sensitive wixii waxaa fiican inaad raadisid aqrisid oo mataqaanaa aad intaan isticmaalin aad iyo aad u ogaatid marka waqti badan ay ka qaadatay inaan ogaado marka waa kana haddana waan saabuuno badan waaye marka midkaana kasoo jeclaystay oo nadiifkii ani waxaan rabo ku darsanayo marka saabuunku waa soo dhalaali waa jarjara waa sidaa u aragteen haddana wuu kulliyahay aad uu kulliyahay waa soo microphone kusoo dhalaaliyey haddaa rabto waxaa ku dhalaalin kartaa biya dabka saaraa waa dhex dhigaa waa ka taga xoogaa igasoo intoo ka dhalaalayo isaa dhalaalaya tartiibkiisa kule in dhalaalay la rabaa marka huruudka aniga waxaan isticmaalayaa hal qaando iyo laba qaando iska dhe barbara u isticmaal laakiin waa laba qaando aad iyo aadun huruudka u fiican yahay jirka u fiican yahay anaga ahaanteena aada u isticmaalnaa waan marsanaa marka waxaa isdhahay hadaaba marsatid bo waqti badan uma helaysa sometimes inaa marsatid waxaa isdhahay saabuunka dhigo soo korka isoo waxaa hataa sameey aan nala soo wadaaga huruud isoo hadda sameeyey isoo quse isoo cusbura isoo wax kasta oo baradho shiidan lagu sameynayo bariis shiidan insha allah waxyaabo badan oo anigu soo dari doonaa janaalkayga soo janaalkayga waxaa waaye wax kasta waa mamnuuc makaan waxyaabo badan ku arki doontiin oo aad jeclaysan doontiin marka waqti le u baahan tahay soo haddii aad tahay qof oo hooyo ee mashquulkaaga badan marka mashquulkaygan aad u badan yahay markii aan videogan waxaan soo sameyn doonaa weegi hal mar ama laba mar haddii aan waqti helo ma dhihi kara xataa xilligaas sababtoo ah ma ogin wixii oo mataqaana aan sameyn doono ma kasii hadli karno laakiin insha allah hadduu ilaah yiraaho waa jeclahay inaan isoo sameeyo videoyaal badan hadduu waqtigii ii saamaxo waqtiga sidoo ni sheega waqtigaa qof kastaba xukumo marka moolkaanayti ku shuba hadda waa soo saliidiyo hal qaanda kusoo shubay laba qaanda dhehe saliida oliibadan waxay u fiican tahay jirka soo aan korkayga kor kasta oo ma jecli korka oo qaleelka uu fiican yahay oliibada marka ani waxaa sameeyaa laba qaanda ku shubtay ma lagu shubay intaasoo dhan badan laakiin anaa maadaama hadda kan wax yariis oo yahay u gadaynin oo hadda jirkayga marsanayo aan ugu talagalay marka gadaal waxaa sameeyaa arab inaa gado wax yariisa ku shuba saliidaha carfaysa u isticmaalaa laakiin saliidaha carfayso hadda ani marabe olive bisa ku darsahayaa waxa ugu darsan waxa olivada jirka u fiican tahay oo saliidaha carfaysa isleedahay dada ku darsada laakiin saliid aska jeclahay saliid olivada oo la jeclahay marka haddana waa kana waa soo dhameeyay moolkan aan ku wada shubayaa marka waxaan gelinayaa barafka xataa waxaa jirto alcohol spray jirto oo lagu bilo oo wax ka dhibayn saabuunka loogu talagalaa jirto oo buruqdaas waxaas dhan ma arkin oo babakaas waxaas korka saaran ka dajiyayso saabuunka nadiif ka dhigayso laakiin at the moment ma isticmaalooyi marka saana ku dhaafaya hadda firinjeerka sidin sheeg firinjeerka gelinaya adin nus saac la gelinaya hadaa firinjeer gelinay banaankaas ka day aan maadaama ay rabo inaan tusiyo aan u gelinoya laakiin banaankaas ka dhigaa oo iska adkaaha ma fahanto waqti badan ma ka qaadanayso ku adkaado so haddaa rab inaa isticmaalo kale waxaa iska gelinaya barafka iska geliya soo meesha barafka hoosa ka wada sidoo adkaado haddana waxaa idin tusiyayaa asagoo diyaar oo soo bixiyey sidoo noqonayo iyo markaan aan mataqaanaa biyaha dhex geliyo oo rabo inaad markaa isticmaalaya camal aa idin tusinaya waa kana asagoo had oo adkaada waa kana barbaras had midoo ku buufilahay sprayga wuxuu noqon lahay nadiif sida hoos qaba noqon lahay gadaal sidoo ka yahay laakiin dhib malan waxaa hadda ana isticmaalayo waa kana hada biyahaanaan ku dhaqaaya sida muxuu kuu noqonaa mataqaanaa huruudkii oo kale usoo baxaya marka biyaha aad u isticmaashid waa kaas aad iyo aad u fiican yahay
wejiga dhan wuxuu ka dhigaa markaa ku dhaqatid jaalo wejigaaga dhan sida huruudkii oo kale ad huruudki waay bis uun oo saabuun ka dhigatay oo mataqaanaa saabuunkana kama caajisaysid inaad subax kasta aad ku dhaqatid so like huruudka sometimes waa ka caajisaysaa qaboow oo mataqaana waa wax qaboob ay mataqaana maristiisa marka ani kana ii fududaatay marka waxyaabo badan waa kasoo samey doonaa asagoo oo xataa waxyaabo badan kasoo samey doonaa haduu ilaa yiraaho waxaan rajeynaya inaad videoga ka hesheen waana ku mahadsantihiin daawashadiina waxaana rajey doonaa inaad like saartiin oo subscribe na saartiin insha allah